gudoomiyaha maxkamadda gobolka saaxil ayaa maanta waxa uu beeniyey in maxkamaddu ay xukun ku riday shan nin oo loogu shakisan yahay in falal lid ku ammaanka ay ka sameynayeen gobolkaasi. warbixin warkaasi ku aadan waxaa halkaasi nooga soo diray wariye Sidiiq Carab Suleymaan. gudoomiyaha maxkamadda gobolka saaxil Siciid Cabdilaahi Xuseen ayaa beeniyey in xukun ku rideen shan nin oo lagu soo eedeeyey inay amni darro ka wadeen gobolka saaxil, laakiin ay maxkamaddu ku riday 10 cishoor rumaan ah oo lagu soo baari doono dembiyadooda. gudoomiyaha ayaa sheegay in aanay jirin cid maxkamadda ahayn oo wax xukumi karta, laakiin ay jiraan guddi nabad oo nabadgelyada ka shaqeeya, kuwaasina aanay waxba xukumi karin. waxaana hadaladiisii ka mid ahaa ayaa maxkamadda waxaan xukun karay, waxaan loo soo gudbiyey ciidanka booliisku ee qaybta shan eedaysane oo lagu eedeynayo inay u tuunsan yihiin manii dembi ay galeen ma ay ku cayleen dembiga galeen ma soo eedeyn, laakiin waa tuun inay geey khatar ku yihiin. shantaa noogala Cabdirasaaq Dubed Maxamed iyo Cismaan Cabdilaahi Ismaaciil iyo Aadan Cabdiraxiim Yuusuf iyo Maxamed Xiise Araali iyo Maxamed Jaamuse oo lagu soo yeediyey qodobka 8-aad faqradda 3-aad ee xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud xeer number 52 oo soo baxay 2012. shantay aysana maxkamadda la horkeenay iyagoo booliisku codsadeen rumaan 30 cishoor gudahooda in loo rumaan gareeyo intay baarista tuunka nabadgelyo inay khatar ku yihiin kale baaris ka soo sameeyaan looguna rumaan gareeyo xabsiga Mandheera. maxkamaddu iyadoo damcanayay nidaamka guud ee nabadgelyada qaybna ay ka qaasin dayday inay ilaalinteedii markay dhageysatay warbixintii taliyaha saadhiida sidoo kalena dhageysatay eedaysanayaasha shantaha, maxkamaddu waxay go'aamisay in shanta eedaysane ay rumaan ahaan ay rumaan gareyso muddo 10 cisho gudahooda, halka 3 cisho ay soo codsadeen in 10 cisho ay maxkamaddu rumaan garaysay kuna rumaan garaysay xabsiga gobolka saaxil. iyadoo ka bilaabmaysa 12 bisha tobnaad 2015 oo maani waa tuhun inay halis nabadgelyada ku yihiin inbaa baaristeeda lawadan waa baaristeeda socota. waxaan maani arkayay ama maqlayayba maamulka gobol weliba barasaaf maani saxaafadda ka sheegaya in la xukumay shanta eedaysane laguna xukumay muddo 3 cisho gudaheeda ay xukumeen guddida nabadgelyada ee gobolka. weli guddida nabadgelyada gobolka xeer ka sheegay way jirtaa, laakiin awood xukun ma laha. dowladdu waa saddex waaxood oo qaybtii shaqa dejinta iyo qaybtii fulinta iyo garsoorka hoode wixii garqaasi iyagaa leh guddida nabadgelyada waxma xukumi karta, lamana xukumin nimanka. aan la xukumin baadhis ay ku jiraan 10 cisho loo booliska aanu siinay inay soo baadhaan tuhumka nabadgelyada ay sheegayaan, oo haddii ay eed keenaanna dacidna sharci kama weyn lagu qaado oo la dhageysto kiiskooda, haddii lagu helo dee loo xukumo haddii kalena la sii daayo. muddada baadhistaa ee la siiyey oo 3 cisho soo codsadeen xeerka qodobku wuxuu sheegayaa in la hayo ciddii loo tuhmo nabadgelyo inay khatar ku yihiin waa laba opshoon: in la faro in 48 saacadood laba jeer saldhiga iska xadin karaan oo maxkamadda warka baxso, iyo maxkamaddu 3 cisho macnihii muddo ugu badan ay rumaan garan karto. marka maximumkii halkii ku sarreysay 3 cisho ahayd in 10 cisho maxkamadda la siiyo, marka waxba kama jiraan macnihii guddi nabadgelyo xukunta ma jirto. tobankaas weyd maalinta 12-aad haddii keeni waayo halkan markii la joogo taliyaha saydhiida fadhiyey muddada la siiyey, haddii eed wax cad ama baadhis wixii aad heshaan keeni weydaan halkaas ka baxayaan ayaan farra. maalinta tobankaas la siiyey waa haddii baadhis la keenana 10 kale loo gudbin karaa hogaan bar baanu keenay haddii saas soo socoysa inta laa tijeeg natiijo keeni waana waa baadhis xoran baadhisna waa caadiya shan ugu guli awoodaha
معني جدا وتقريده حب بس ساده ولا لا ما قوة بس كيرا قل ضايا جدا وتقريده توس محكمة ده حوار ده البتاع بوريس كيس عمرسه يا حفيز كحلانت أول حكم أي حكم حكمان ملاح لكن ده حالة إنك شخيرة دي حركة تدين دي تحية وتشوت كده soo wada duubaarinka gudoomiyaha maxkamaddu ka hadlay ayaa imanaya xilli bar saabka gobolka saaxil fahmi abdi bidaar warbaahinta u sheegay in la xukumo shantaanin stiiq arab saleeban telefishinka caalamiga SPC magaalada